aynu ku bilaawnay dowladda Mareykanka ayaa faahfaahin ka bixisay duqeyn ay ka fuliyeen gobolka Jubada Hoose oo lagu dilay xubno ka mid ah ururka Al-Shabaab. Axmed Tifo Xasan ayaa ka waramaya. Taliska ciidanka Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano AFRICOM saxaafadeed uu soo saaray ayaa faahfaahin looga bixiyay duqeyn dhanka cirka oo Mareykanka ka fuliyay deegaan duleedka ka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolgaarka ee maamulka Jubaland. Qoraalka AFRICOM ayaa lagu shaaciyay in ciidamada Mareykanka oo kaashanaya saaxiibadooda Soomaaliya ay 17-kii bishan oo shalay ku beegneed ay duqeyn dhanka cirka ay ka fuliyeen deegaan waqooyi galbeedka xiga magaalada Kismaayo ee Jubada Hoose, halkaasina ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo saraakiil ka mid ahiin. Weerarkaasi ayaa Mareykanka waxa uu sheegay in ay ku dileen 2 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, isla markaana weerarkaasi ay ku taageerayaan ciidamada dowladda Soomaaliya, ha yeeshee aysan waxba ku noqonin dad rayida sida ay yiraahdeen war-saxaafadeedka ka soo baxay ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee AFRICOM. Waxaa lagu shaaciyey war-saxaafadeedkan in Mareykanka uu sii wadi doono duqeymaha ula beegsanayo saldhigyada Al-Shabaab ay ku leeyihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ilaa iyo inta mas-uuliyadda amniga dalka looga wareejinayo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Dhinaca kale, taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa weerarkaasi ka soo saaray war, waxaana uu sheegay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya in weerarkaasi oo ka dhacay deegaanka Bandar Jadiid oo u dhow buundada Araare ay ku dileen 15 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, halka mid kalena nolosha ay ku soo qabteen. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa war ka soo saartay kulamo u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo hoggaanka Ahlu Sunna. Dhinaca kalena, madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay inay doonayaan gal mudug loo dhan yahay oo aan khilaaf lahayn. Maxamed Uukar Dabaasha ayaa faahfaahinaya. Inkastoo qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya aan si dhaba lagu qeexin waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxweynaha Soomaaliya iyo hoggaanka ururka Ahlu Sunna, laakiin qoraalka ka soo baxay madaxtooyada ayaa u muuqda kuwo si guud looga hadlay kulanka gaarka ee dhexmaray madaxweynaha Soomaaliya ee ururka Ahlu Sunna iyo sidoo kale in madaxweynuhu la kulmay ciidamadii ka tirsanaa ururka Ahlu Sunna ee la qaramayey. Qoraalka ka soo baxay madaxtooyada ayaa u qornaa sidan: madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo oo dib ugu soo laabtay caasimada dalka Muqdisho kadib markii uu 2 cisho ama habeen ka hor uu soo xiray shirkii magaalada Dhuuso Maraab wejigiisa koowaad ee shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug. Madaxweynaha ayaa ka hor inta uusan kasoo amabixin magaalada Galmudug ama caasimada Dhuuso Maraab waxa uu halkaasi kulan gaara kula yeeshay culimada hoggaanka Ahlu Sunna isagoo oo ku ammaanay doorkiisa matabixinta ahayd iyo weliba dhabaraadeega ay ka qaateen dhismaha galmudugta cusub hadda la doonayo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa kulankan ula qaatay Ahlu Sunna waxaa ka qeyb ahaa Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, Macalin Maxamuud iyo weliba Sheekh Cabdirsaaq Maxamed Al Ashcari, waxayna la wadaageen muhiimadda ay leedahay aragtidooda ku aadan dhismaha galmudugta cusub iyo weliba wadaxaajoodka arrimahan la socda ee lagu dhammaystirayo. Dhinaca kale, isla hoggaanka ururka Ahlu Sunna wal Jamaaca ayaa madaxweynaha kaga mahadceliyay mudnaanta uu siiyey iyo weliba marxaladda ee galmudug cusub iyo sida dowrka dowladda federaalka Soomaaliya kaga qaadanayso samata bixinta howlaha hadda ka soconaya Dhuuso Maraab. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu kulan gaara la qaatay taliyaasha ciidamada dowladda ee la qarameeyey ee ku sugan magaalada Dhuuso Maraab isagoo xusay in dowladdu ay xoogga saari doonto xaqiijinta xuquuqda ciidanimada iyo weliba tayeyntooda isagoo sheegay in dowladdu si gaar ah ay iskaga xil saari doonto. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa isla la kulmay xubnaha guddiga dib u heshiisiinta galmudug kuwaas oo ayna shaqo wanaagsan ka qabtay sida qoraalka lagu sheegay shirarkii ka dhacay dib u heshiisiinta galmudug 15-kii cishe ugu dambeeyay kaasoo ugu dambeyn la soo gabagabeeyey lagana soo saaray warmurtiyeed. Kasoo qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya laguma sheegin gorgortanka iyo weliba kulmada gaarka ahaa ee dhexmaray Ahlu Sunna iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya kuwaas ay ku gorgortamayeen qodobada kala ahaa 1 ilaa dhammaystiro darajada darajeynta waa in la darajeeyay darajooyinka ay leeyihiin ciidankii Ahlu Sunna ee la qarameeyey iyo in galmudug gaar ahaan Ahlu Sunna ay door ku yeelato xubnaha guddiga la magacaabi doona ee kuwa farsamo iyo kuwa doorashada ka shaqeyn doona iyo in Ahlu Sunna la siiyo tiro xildhibaano ah oo 30 gaaraya si ay kaga dhex muuqdaan maamulka cusub. Dhammaan waxay ahaayeen qodobadii lagu gorfeynayo kulankii shalay ee Dhuuso Maraab ka dhacay walow aan lagu qeexin warka ka soo baxay Villa Soomaaliya.
hase yeeshee dhinka kale madaxweynaha soomaaliya oo ka hadlayay arrintan waxa uu sheegay in muhiimadda koowaad dowladdu ay siinayso dib u heshiisiinta galmudug, maadaama uu sheegay in waxyaabo badan la tabanayo. Waxa uu sidoo kale madaxweynuhu sheegay inay ka go'an tahay dhammaystirka galmudug oo ka maran khilaaf, sida uu sheegay. Dib u heshiisiintu waa hala wada noolaada wey, ummaddu ha wada noolaato, qof keligiis noolaan kara ma jiro. Magaaladan kama maaranto Gurceel, Gurceel kama maaranto Balanbale, Balanbale kama maaranto Xeeraale, Xeeraale Cadaade iyo Caabuq kama maaranto, iyo maxaan ku yiraahdaa Gaalkacyo, waa la isu wada baahan yahay. Marka in aan is-ogolaanno oo aan ogolaanno inaan wada noolaanno way waxa mustaqbalka, mustaqbalkeena ku jiro, qof gaar u taagnaan kara malaha. Dib u heshiisiintu waa process, waa wax socda, waa wax bilowda laakiin aan dhammaad lahayn. Maxaa yeelay bini'aadam baa leeyahay, khilaafaad waa imaan. Waxaa la rabaa caqliga aan halkan fadhiya, odayaasha dhaqameedyada salaadiinta, inay dhexdhexaadiyaan oo wax wanaagsan ay kasoo dhex bixiyaan oo ummadda mideyn kara ama isu keeni kara. Aniga kolleyga khibradeeda markaan kaga warramo, intaan ka qayb galay ama aan qayb ka ahaa dib u heshiisiinta 10 sano ka hor, waxay ahayd anigoo bil prime minister ahaa, yaa Gaalkacyo waxaa ka dhacay maxaan ku raahdaa galmudugtii hore iyo xubiniyo xeeb yaa isku hub qaatay, dhib baa dhacay, dadan waxba galabsan yaa la laayay. Arrin kasii horeysana waa jirtay oo hore loogu dulqaatay. Markaan anigu waxaan aaminsan xitaa markaasay dadka ka hub badnaayeen waqtiga hadda la joogo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa intuu kasoo ambabixin magaalada Dhuusamareeb waxa uu soo xiray shirkii dib u heshiisiinta beelaha galmudug, kaas oo 15 cishe ugu dambeysa ka soconaya Dhuusamareeb. Inkastoo warmurteed laga soo saaray shirka dib u heshiisiinta, ayaa qodobada ku jira warmurteedkaasi durba laga qeyladhaamiyey. Qoraal ka soo baxay ilaa 5 xisbi oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ugu waaweyn ee ka jira dalka ayaa waxay kaga hadleen warmurteedka ka soo baxay, kuwaasoo dowladda federaalka ay ku dhaleeceeyeen in dowladdu ay leexsatay dhammaanba howlaha galmudug. Qoraalka ka soo baxay xisbiyada ayaa waxaa lagu xusay in qodobada warmurteedka shirka ay ka mid yihiin in dowladda federaalka ay dhisto guddiga farsamo ee maamulisida dowlad goboleedka galmudug, isla markaana xildhibaanada ay dooran waa xildhibaanada loo waa xildhibaanada dooran doona madaxweynaha ay xulistooda intooda badan ay qaateen dowladda federaalka, taasoo ay sheegay inay tahay wax sharci daraa. Xisbiga siyaasadeed ayaa tilmaamay in qodobada laga soo saaray shirka lagu soo gunaanado Dhuusamareeb ayayna kuwa khilaafsan hanaanka federaalka ee dalka. Qoraalka xisbiyada siyaasadeed ayaa waxaa lagu baaqay dowladda federaalka inay ka waatanto afduubka ay u geysanayso doorashooyinka galmudug iyo weliba maamulka dhisidda ee galmudugta cusub. Marka laga tago qeyladhaanta xisbiyada, ayaa waxaa muuqanaya in Ahlu Sunna dhankeeda door firfircoon ay ka qaadanayso dhismaha maamulka, ayna doonayso in cudud muuqata ay ku yeelato dowladda ama maamulka cusub ee loo dhisi doona galmudug. Waxaa maalmaha soo socda lagu wadaa in la magacaabo guddi farsamo oo ka shaqeyn doona soo bandhigita liiska cusub ee xildhibaanada cusub ee galmudug. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Ahmed Duqa Muqdisho ayaa xalay magaalada Muqdisho kula kulmay madaxda maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Cabdiqaadir Jakarta ayaa faahfaahinaya warkan. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir Ahmed Duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa xalay cash sharaf waxa uu sameeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo weliba madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareel, kaasoo ahaa sida wada shaqeyn wanaagsan ee u dhexmari lahayd gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada kale ah Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareel ayaa uga mahad celiyay gudoomiyaha gobolka Banaadir Ahna Duqa Muqdisho Cumar Filish cash sharafta uu sameeyey. Waxa uuna tilmaamay inka dowlad goboleed ahaan Koonfur Galbeed inay kala shaqeyn doonaan sidii iskaga kaashan lahaayeen horumarka iyo nabadinta caasimada dalka, iyo sidii xiriir dhow ay u yeelan lahaayeen maadaama caasimadaha Soomaaliya sohdin uu la leeyahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare ayaa dhankiisa sidoo kale gudoomiye uga mahad celiyay si wanaagsan uga casuumay. Waxa uuna tilmaamay inka dowlad goboleed ahaan si dhow ula shaqeyn doonaan maamulka gobolka Banaadir maadaama Hirshabeelle
koonfur galbeed iyo gobolka baraadir ay yihiin saddex gobol oo diris ah. Si kastaba, gudoomiyaha cusub ee gobolka baraadir ahna duqa magaalada caasimada ee Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, ayaa tan iyo markii la magacaabay waxa uu waday kulamo kala duwan oo la qaadanayo dadka galka ah ee ku sugan magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxa uuna hore ula kulmay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwa ka soo jeeda beesha hawiye iyo sidoo kaleeto taliyaasha ciidamada qaarkood iyo saraakiil kale. Waxaana weli markaasi gudoomiyaha gobolka baraadir uu wadaa kulamo kala duwan oo ku aadan sidii markaasi wada tashiyo ulu sameyn lahaa siyaasiyiinta iyo sidoo kaleeto xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa warqadaha aqoonsiga ka gudoomay safiirka cusub ee Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo dhaweyneysa aqbalaadda warqadaha aqoonsiga ee madaxweynaha Mareykanka mudane Donald Trump uu kaga gudoomay aqalka cad ee dalka Mareykanka danjiraha cusub ee Soomaaliya ee Washington mudane Cali Shariif Axmed, kaas oo loo igmaday in uu sii dardargeliyay xiriirka saaxiibtinimo ee taariikhiga leh ee iskaashiga istaraatiijiyadeed iyo wax wada qaybsiga ee u dhexeeya labada dal. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabkeeduba waxay dowladda Mareykanka u arkaan isbahaysi adag iyo saaxiib kaalin mug leh ka qaadanaya horumarka iyo horusocodka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya. Danjiraha cusub ee Soomaaliya u fadhin doona Washington waxa uu hore u soo noqday danjiraha dalalka Faransiiska iyo Itoobiya, wuxuu sidoo kale ahaa wakiilka joogtada ee Soomaaliya u qaabilsan Midowga Afrika iyo Golaha Dhaqaalaha Qaramada Midoobay ee Afrika. Marka laga soo tago waaye aragnimadiisa dhanka dowladda, Danjire Axmed waxa uu soo noqday maamulo sare ganacsada iyo la taliya shirkada iyo hay-ada caalami ah. Danjiruhu waxa uu shahaadada labaad ka qaatay jaamacad ku taala dalka Ingiriiska, halka shahaadada koowaadna uu ka qaatay jaamacad London ee dalka Ingiriiska. Dowladda Soomaaliya waxay ku kalsoon tahay in Danjire Axmed uu gudan doono waajibaadkiisa shaqo iyo sidii uu sii xoojin lahaa xiriirka taariikhiga ee labada dal iyo fursadaha rasmiga ee labada dhinac ay ka wada faa'iideysan karaan. Markana dowladaha Shiinaha iyo Soomaaliya ayaa ka wada hadlay iskaashiga labada dal iyo xiriirka u dhexeeya. Cali Xasan Cali ayaa dhameystiray. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa ku qaabilay magaalada Muqdisho safiirka Jamhuuriyadda Shacabiga Shiinaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Qinjeen. Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa waxa uu kala hadlay xoojinta xiriirka laba geesoodka ah iyo iskaashiga labada dal iyo labada shacab ee saaxiibada ah, isagoo tilmaamay qoto dheeraanta xiriirka Soomaaliya iyo Shiinaha. Ayaa waxa uu wasiirku bogaadiyey deeqaha waxbarasho ee Shiinaha uu siiyo ardayda Soomaaliyeed iyo barnaamijyada tababarada ah ee diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha rayidka ah xukuumadda federaalka si ay u kobciyaan xirfadooda, howlgudashadooda iyo adeegidooda shacabka Soomaaliyeed. Wasiir Cawad ayaana uu baaqay dowladda Shiinaha in iskaashiga ballaaran iyo maalgashi laga sameeyo dhinacyo kala duwan oo horumarin ah si dalka dib u dhis loogu sameeyo. Safiirka Shiinaha ayaa dhankiisa waxa uu ballan qaaday inay xoojin doonaan ka qayb qaadashada horumarinta adeegyada shacabka Soomaaliyeed iyo xoojinta arrimaha maalgashiga Soomaaliya. Ugu dambeyna, dhageystayaal, ururka Taalibaan ayaa mar kale sheegay inay diyaar u yihiin in dib loo bilaabo wadahadalada iyaga iyo Mareykanka u dhexeeyay. Kooxda Taalibaan ayaa warbaahinta u sheegtay in albaabadooda ay u furan yihiin in wadaxaajood lala galo Mareykanka haddii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu doonayo in dib loo furo wadahadalada mustaqbalka. Sheer Maxamed Cabaas oo ah wadaxaajoodkan u qaabilsan Taalibaan ayaa ku adkaystay in wadaxaajoodka ayyihiin qaabka keliya ee caqabadaha looga gudbi karo Afghanistan. Hadalka Master Sher ayaa wuxuu ku soo beegmayaa toddobaad uun kadib markii madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu shaaciyey in wadahadalada ay dhinteen kadib markii Afghanistan askari Amerikaan ah ay ku dileen kooxda Taalibaan. Sida uu sheegay, horaantii bishan labada dhinac ayaa u muuqday kuwo qarka u saaran in ay gaaraan heshiis lagu soo afjarayo dagaalka halkaasi ka socday 18 sano. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa xitaa 8-dii bishan ku casuumay hogaamiyaal sarsare Taalibaan iyo madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani in ay kulan ku yeeshaan
in ay kulan yeeshaan labada dhinacna ay is afgarad wada garaan, balse weerarkii Taalibaan ay ka fuliyeen 6 bishan caasimadda Kabul ee Afghanistan isla markaasna uu ku dhintay askari Amerikaan ah ayaa sababtay in madaxweyne Donald Trump uu ka baxo wada hadallada